degmada buur saalax ee gobolka mudug ayaa laga hirgeliyay wada laami ah waxana goob joog ka ahaa maamulka degmadaasi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada sida uu warkan inoo ku soo diray wariyahayaga cabdirashiid axmed samatar wadadan cusub ee laamiga ayay laga hirgelinhayo degmada bursaalax ee haatan hawshadii ka socota degmada ayaa waxa ay markaasi socotay muddo ololaha lagu doonayay in wadadan u hirgasho waxaana markaasi si wada jirha u wadaa dhammaanba qaybaha bulshada ee ku nool degmada bursaalax iyo weliba dadka qurba joogta ah iyo maamulka halkaasi ka jiraaba degmada ka jira haddaba maanta waxaa ka hadlay ama si wada jira uga hadlay qaybaha guddiyada bulshada qaybaheeda kala duwan waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay guddoomiyaha degmada maxamed salaban diri abaan muuse xaaji yuusuf oo guddoomiyaha guddiga wadada maxamed xuseen barre sanyare xasan gayre maxamed xuseen cilmi sidoo kalena waxaa ka hadlay ururada haweenka marya khaliif oo ahaa guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada bursaalax xaliimo cadaysay shukri cabdicasiis wiilo faarax iyo weliba dad kale waxaana ay markaasi hadalladoodii mas-uuliyiintaasi ka mid ahaa sida tan bismi illah alxamdu lilahi suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sida halkan aad ka wada arkayseen waxaa si habsameyn u socota shaqadii wadada degmada bursaalax aan ka wadnay ilaa iyo hadda waxaanu wadnaa maalintii afraad insha allahu ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ilaahay inuu noo fududeeyo sidaan hore u ballanqaadnay wadadan waxay noqon doontaa wado 2 kilomitir ah oo insha allahu tacaala dhammaanteed wada noqon doonta laami dhammaan dadka muxsiniinta horumarka iyo wanaagga jecel waxaanu rajaynaynaa inay qaybtooda iyo doorkooda ka cayaari doonaan bismi illahi raxmaan raxiim magacayga waa sanyare xasan geyre waxaan ka mid ahay guddiga yigsi iyo horumar xubin ka mid aan ahay sida ay guddoomiyaha iyo maxamed xuseen barre oo guddiga ka mid ah ay idinsu sheegeen meeshan waxaa ka socotaa hawshaas indhihiina aad ku aragtaan waxaa bilowday shaqadii waxay soo martay heerar kala duwan waqti waxaa loo ururinayay lacag waqti waxaa laga hadlayay afkaa laga hadlayay muddo dheer baa waxaa la soo waday in hawshan ay bilaabato asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu magacayga waa maxaa xuseen barre ka tirsan xubin guddiga ee uhiigsi horumar waxaan ugu baaqayaa insha allahu qof kasta oo soomaaliyeed oo dalay dibaddiisa jooga inay nagala qayb qaataan barnaamijka iskutashiga ee wadada bursaalax sida hadalkay uu guddoomiyaha uu sheegay marka hore barnaamijkan wuxuu ku bilowday si iskutashi ah oo dadka reer bursaalax isku tashanayaan kadibna insha allah waxaan rabnaa inaan nagala wadaagtaan ama aan ka gadno bulshada soomaaliyeed meel kasoo joogaan khaasatan jaaliyadda reer bursaalax ee dalka dibaddiisa joogta dadka dhibaato badan baa ka haysata wadadu wado ma jirto gaalkacyo halkan bursaalax wadadu waa dhagax waa wada godod dhagax aan la mari karin intaasoo saacba baabuur ku jirayaa haddii qof xanuunsado magaalada ku xanuunsado oo uu ku dhaco haad attaak iyo dhiikar iyo sonkor iyo xanuuna lamid halista ah qof dumara ay foolu qabato oo gaalkacyo ha loo qaada la yidhahdo intaasoo saacbay sii soconaysaa markaasna qofkii dhiigbax iyo wuxuu u dhimanayaa xanuunkii iyadoon laga gaarsiin dad badan baana sidaa ku dhintay degmada bursaalax waxaa ka socda horumar waxaa la dhisayaa wado laami ah wadadu hadda waxaan rabnaa insha allah faceka koowaad inaan 2 kilomitir oo laami ah inaan dhisno 2 kilomitir oo laami ah inaan dhisno ayaan rabnaa insha allahu tacaala qiimaha ay ku kacaysaayna waa $360,000 oo dollar halka kilomitir oo laamiga ahi waa $180,000 waxa weeye arrintaasi waxay ku timid runtii isku day fikirka waxaa la yimid reer bursaalax laakiinse waxqabadka waxaa laga rabaa soomaali weyn khaasatan waxaa uga baahannahay inayna garab istaagaaniin qurbajoogta soomaaliyeed khaasatan reer puntland annaga degmada bursaalax waa isxilqaannay shaqaan qabsannay waddaan bilownay shaqadeediina waa socotaayo waa ta muuqata waxaan halkan marka kala hadlaynaa qurbajoogta soomaaliya intii islaama intii wax sadaqaysata meeshan waxaa ka socda khayriyo intii ka qayb qaadatay maahan inta kale oo aan ka qayb qaadana waxaan leenahay kasoo qayb qaata waxaanu doonaynaa in lakala qayb qaato oo waxa weeyaan saan u istaagnaanana loo ku istaago dabadiyo daakhilba gaar ahaan qurbajoogta ka tirsan degmada bursaalax cabdirashiid axmed samantar cabdirashiid rashka puntland tv bursaalax